isbitaalka xamar aadan u soo dhoweynayna dhaqaatiirta iyo isbitaalka oo runtii aan ka marqaati kacayno shaqooyinka lagu abaalmariyay inay tahay mid dhab ah oo aan aragnay bukaanadii lagu daweeyey hadday noqoto ama ehelkeena ama bahda a maarata shaqo wadaaga aan nahay ilaa iyo maarata dhowr qofood ugu yaraan afar qof oo weliba anu aan la kulmay oo loogu qabtay maarata baaritaano kadibna loogu sameeyey qalliino lagu guuleystay iyo qaar daweyn loo qoray intaba waan arkay haddii aad ka cabanayso lafa xanuun seeda xanuun maxaan ku iraahdaa jilba xanuun xanuunada ku dhaca seedaha iyo mirgiyada iyo maaragtay kala goysyada lafaha marka dhaqaatiir casriya ayaa ka howlgalayso isbitaalka xamar waxaana idinku bogaadinayaa mar kale adeegyada maaragtay banaanka dibadda la aadi jiray adduunka maaragta qarash badanaa qofku baxaya fiisuu rabaa tigiduu rabaa guriguu deguu rabaa dhaqaalo badanaa ku baxaya adeegii oo dhan intaa lagu keenay isbitaalka xamar.